Salaam saaxiibayaal soo dhawaada waa walaalkii Qaali Cabdiqaadir iyo mar kale suuqa cryptocurrency. Maanta waxaan isla eegaynaa mowduuc muhiim ah oo aan u arko in loo baahan yahay in waqti fiican aynu ku qaadanno inaynu ka sheekeyno wax badanna aynu iskula lafagurno. Mowduuca waxa weeye sababta dhabta ah ee dadku inta badan ay ugu los gareeyaan lacagahooda suuqa cryptocurrency. Waxaan isla eegi doonaa sababaha ilaa 10 sababood oo dadka ama markuu qofku ku cusub yahay qofka dhalinyarta ama qofka weyn ama qof kasta oo suuqan kusoo biiraya uu lacagahoodiisa maxay toolay uu ugu lumin karo suuqan. Ugu horreyn horta suuqa crypto waa meel fursad weyn leh. Laakiin sidoo kale koley waa meel dad badan ay ku khasaariyaan lacaga badan. Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin khasaaro inuu ka yimaado marketka volatilitygiisa aadka u sarreeya ama coinanka la dhaca ee la daata. Laakiin dhab ahaantii kuma jiraan sababaha dhabta ah ee khasaaraha qofka ku sababa ama qofka u horseedi kara in lacagtiisa uu ku khasaariyo suuqa. Waxaan ognahay suuqu volatilitygiisu saaid buu u sarreeyaa, coinanku way daataan, way abgaroobaan mid kasta iyo coin kastaba wuu leeyahay labadaas up and down. Mowduucan marka waxaynu ku ogaan doonaa 7 ilaa 10 sababood oo dhab ah oo ay dadku ugu lumiyaan lacagtooda iyo sida adigu ama daawadahaaganow aad uga fogaan karto. Qaybta koowaad aanan ogeyn waxay ku jiraan markaa lack of knowledge. Lack of knowledge waxa weeye qofku dadku intooda badan waxay galaan suuqa crypto iyagoo aan fahmin waa maxay cryptocurrency, waa maxay blockchain, waa maxay tokenism, waa maxay cycle, waa maxay suuqa xilliga la maalgashado, waa maxay meelaha la maalgashado, waa maxay sectoriska suuqu iyo siduu u shaqeeyo, suuqa ayaa ka adeegta, taariikh kasta oo suuqan ku saabsan, qofku siduu uu la macaamili karo maxay toolay hoos u dhacyada ama kor u kaca suuqa ku jira iyo khataraha sarreeya ee suuqa siduu la tacaamulayo ma barto. So wax kastoo aad rabto inaad ka shaqaysato waa inaad ugu horreyn waqti geliso aad barato. Tusaale qof ayaa iibsadanaya coin ama uu trade gareynayaa. Coinkan markaa waa la boomgareeyey ama waa la doomgareeyey wuxuu ku jiraa khasaaro marka 60 ilaa 90 laakiin ma garanayo sababtu coinkan u maalgashaday aqoon uma laha projectkan magaciisa wuxuu maqlay ama Solana ama XRP ama Ethereum ama maxay toolay Dogecoin ama wuxuu iska maqlay laakiin ma garanayo waa maxay Dogecoin muxuu ku dhisan yahay waa maxay Solana maxay qabataa Solana tiimka ka dambeeya waa dad nooceeya Solana maxay shaqadeedu tahay maxaad u maalgashanaya sidee lacag igu sameynaysa qofku ma garanayo. Qaybta labaad FOMO waxa la yiraahdo fear of missing out qofku inuu wax luminayo. Tusaale ahaan qof hebel ama heblaayo aad garanayso ayaa suuqan lacag ka sameeyay wuxuu ku yiri 1000 baan geliyey 2000 ama 3000 buu ii sameeyey ama 500 baan geliyey 2000 buu ii sameeyey maad weydiin maad odhan siduu u sameeyey suuqan maxaad samaysay halkaad wax ka bilowday information isi ma odhanaysid haddeeda ii samee wallet ii samee exchange lacagta igu shub email geli. Marka tan waa sababta ugu weyn ee dadku inta badan ay coinanka markuu 200 ama 300% ay kacaan oo qofku xagga sare uga koro isagoo aan garanayn faa'iidada ugu jirta iyo wax uu maalgashanayo isagoo aad moodayso inuu wax luminayo fear of missing out inuu wax ka cararayaan in ay ka tegayso hantida qofka maxay toolay wax maalgashaday in isaguna ay wax ka tegayaan. Marka dadka caqliga leh inta badan waxay garanayaan war suuqan siduu u shaqeeyaa bal suuqan baro siduu u shaqeeyo fursadaha laga heli karo xilliyada suuqan uu lacagta soo galayso suuqan historically siduu u shaqeeyaa anything oo suuqaad u baahan tahay inaad barato. Weelisku markay ka baxayaan ama dadka jeeb weynayaashu suuq waa la soo dhaamgareeyaa dhulka la dhigaa. Weelisku markay wax urursanayaan suuqa waa la abgareeyaa qofku waa inuu kala gartaa xilligaad wax iska iibinayso xilliga aad wax iibsanayso. Soo suuqa xaalado kala duwan buu leeyahay mar casaan buu leeyahay mar buluug buu leeyahay mar green buu leeyahay marba waa xaalad buu ku jiraa. Imika coinankana inoo muuqda qaarkood waa coinkan oo kale 30% buu ayuu kacsan minus lacag baa ku socota coinkan waa soon 4 minus ku jira minus lacag baa ka baxaysa. Marka waa in qofku kala garan karaa waxaan baranayo iyo waxaan maalgashanayo waxa ay kala yihiin. Qaybta saddexaad ama qodobka saddexaad ugu muhiimsan waxa weeye qofku waa inuu food ama panic sell noqdo qofkii
waxbaabuu soo iibsadayba lacalla arkigax baa ku dhacay suuqii baa soo yara daatay istiraatiijiyad ma laha qofkii waxaa laga yaabaa qofkii in maxay toolay uu arko suuqii oo minus ku haya ama $100 intuu coin geliyey marka 20 ama $30 oo minus isugu ku jira wixii iska iibiyo $70 uu meeshii ugu jirto soo marka war xun soo baxo inta badan dadku waxay bilaabaan inay iibiyaan iyagoo argagaxsan halka weelisku iibsadaan qiimo jabanna ay ku helaan sida hadda suuqa ka jirta suuq aad buu u dhacsan yahay market capku 3.26 trilyan buu marayaa bitcoin 95 kun bay maraysaa ethereum 3,200 bay maraysaa solana $140 bay joogtaa solana dad baa 250 240 270 260 ka soo raacay maanta meel g bay joogtaa 140 marka loo eego meesha dadka soo raaceen 10% bay dhacsantay soo qofkii garan maayo xilliga suuqan uu dhacsan yahay ama xaaladdan lagu jiro waa xaaladda ay dadku weelisku wax iibsadaan waa xaaladda dadku wax iibsadaan laakiin suuqa dushuu ka soo koraya soo waxay dadku inta badan ay sameeyeen inay wax iska iibiyaan marka qofkii haddaanu aqoon u lahayn xilliga wax la iska iibiyo iyo xilliga la iibsado waxaa laga yaabaa in qofkii uu lacag khasaariyo qaybta afraad waa anshax darro tradingka ama no strategy waxa loo yaqaan halkan waxaan uga jeedaa dadka traderska inta badan suuqan markaba waxay ku degdegaan trade baa lacag laga sameeyaa qodobka wuxuu khuseeyaa dadka traderka ama traderka degdega ah ku jira dad badan ma laha horta entry plan stop loss ma dhigtaan target ma laha maxay toolay istiraatiijiyad sax oo suuqan uu ku waajihi karo istiraatiijiyado badan baa jira oo lagu trade gareeyo markaad chart analyst ansa aad maxay toolay taxliilinayso ama support and resistance isticmaal ama fifaal gaabi isticmaal ama up and down isticmaal ama maxay toolay liquidity isticmaal ama ACT qaybo ka mid ah isticmaal anyway qofku istiraatiijiyad waa inuu lahaada istiraatiijiyadu waxa ay xakameynaysaa maxaan qaadan karaa halkaan ka qaadan karaa halkaan uga degi karaa dadku waxay ku galaan emotion inta badan dad qof wuxuu arkayaa tiktok ama aaladaha kale social media qofku wax soo dhigdhigaya lacag baan sameeyey tan baan sameeyey intaasoo percentage baan sameeyo qofkina waa markaba iska gala lacag keena meesha isagoo aan waxbaba u bilaabnay sidoo kale dadku waxay qabtaan leverage dadka feature ka tareegalaya inta badan waxay ku tareegareeyaan egasyo waaweyn si ay lacag badan u raadiyaan laga yaaba qof $20 inuu rabo inuu 3 kun ka sameeyo halkan kaga hadli mayno featureka maxaraam baa mise waa xalaal laakiin dadka ka tareedgareeya lacagooda inta badan waxay ku lumiyaan leverageka waaweyn ee sarreeya soo natiijadu inta badan waxay noqotaa sell liquidation inuu ku dhaco qaybta shanaad ee market makerska iyo weeliska waxay sameeyaan dad badan marka ma fahmaan sida market makerska u shaqeeyaan waxay jebiyaan market makersku liquidation zoneska ama qofka uu maxay toolay uu ka boodaa liquidation zoneska meelaha point of interest la yiraahdo meelaha dadku ama weelisku ama jeebweynayaashu isha ku hayaan stop lossku meesha jeebweynayaashu yaalaan retail long shortka meesha isticmaalaan ujeedaduna inta badan waa inay ka soo saaraan lacagta dadka yaryar yaa inay waxa yaryar ee dadka 200 2,500 waxa la wareegaya boqolka waxa inay ka saaraan suuq ay jecel yihiin waana xaaladda hadda jirto dadka in suuqa aad loo soo dhaamgareeyo oo liquidity weyn la keeno BTC markay 120 joogtay isla isma lahayn qofba liquidationkiisu 100 yaalaaba la soo gadhawaanaya solana markii ay 10 October wixii dhacayay liquidationka dad buu 130 140 u yaalay cidna isma lahayn halkaas solana imanaysa ya so waxay sameeyaan hal mar news weyn oo soo dhaca inay dadka ku daamgareeyaan oo solana ama coinanka waaweyn dhulka la keeno hal mar taasina waxay sababaysaa in liquidation waaweyn uu dhaco so solana 230 bay maraysay hal mar baa 260 la keenay 250 hadda 240 may joogta liquidation weyn baa ayaa dhacay so qofkii markaa ma fahmayo weelisku sida u shaqeeyaan taasina waa laga maarmaan iyo qaladaadka ay ku dhacaan dadka suuqan marka hore lacagta ugu badan ku khasaaraya qaybta lixaad marna maanay qaadin profit ama maanay qaadan profit dadka inta badan hay waxaa ku jira grading badan waxaad arkaysaa suuqa uu ku cusub yahay labaaba iskugu toostay coin yar buu wax gashaday oo markaa faa'iido fiican u sameeyey 1,000 ama 500 baabuu ka helayba qaadan maayo qofkii wuxuu rabaa inuu sugo in 2,000 3,000 4,000 loo gaadho hawsay ku gaadhaya waadha aqoontiisu umay jarin inuu baadho wax coinkan inuu halkaa gaadho muxuu u baahan yahay soo marna markaa qofku taking profit maaha
dad badan markaa waxay sugayaan hal maalin coin ku dhaqaaqa 100x ama 2 maalin 200x. inta badanna cripto kama dhacdo, hal iyo laba way ka dhici kartaa, laakiin cripto mar walba kama dhacdo. laakiin suuqyada cripto inta badan hadba marka horu socod ama kor socod la sameeyo, suuqa waa la soo daadiya, profit baa la qaataa. marka adigu haddaad profitka qaadan weydo waa lagu qaadanaya. qodobka toddobaad, ma adkaan ku adkaanta projectyada ama inay scamiska ama mimkonyada ama projectyada la buunbuuniyay dadku aad u galaan. taasna waa rag bul caadiya ama fake diviska waxa loo yaqaan. coin aanad garanayn wuxuu ku dhisan yahay, cidda le mashruuca baaritaan aanad ku samayn baad iska koraysaa, lacagtaadad ku losgaraanaysa. waa qaladaadka ugu weyn ay dadku galaan. sidoo kale qaybta sideedaad, suuqyada lama ogaan karo ama not understanding market cycleska. dadku ma yaqaanaan saykalada suuqa maraan. suuqa accumulation buu maraa, uptrend buu maraa, overhaul buu maraa, downtrend buu maraa, depreciation buu maraa, accumulation buu maraa. suuq 3 xaaladood buu inta badan maraa. maruu daadanayo, maruu cilka yahay, maruu consolidation ku jiro. okay, qofku markaa ma garanayo suuqa xaaladii buu ku jira. ma xagga saruu taagan yahay, ma meel wuxuu joogaa premier oo qaaliya, ma meel discount uu joogaa, ma meel low uu joogaa, halkaa laga galaa, halkee lagaga baxa, qofka ma garanayo. soo aqoon darradu mar walba waxay sugaysaa qofka in aan qofku garan waayo saykalada suuqu u maro. qaybta sagaalaad, lacag badan ayuu qofka ku galaa ama lacag badan buu hal mar wada geliyaa hal meel. waxaa laga yaabaa hal coin buu qofku 10 kun ama 20 kun wada gelinaya. taasina waa no risk management. qofku waa inuu diversification sameeyaa, waa inuu qofku hantidiisa kala qaybiya. ugu yaraan coinanka waaweyn ee manfaca leh lacagta u ilaalin kara sida bitcoin iyo ethereum waa inuu lacagta ku hayn karaa. lacagtu markaa waa inaanu hal coin ama hal trade ama hal hayb aanu wada korin. taasina waa qaladaadka ay ku dhacaan dadku. qaybta tobnaad, kala maaraynta iyo inuu qofku emotionalkiisa maxay tolay maarayn waayo. emotionka maxaa ka mid cabsi. qofku fearing badan buu sameynaya, cabsi badan baa ku jirta. coin buu yaro maal gashanaya, kan dhalinyaro sel u arkaya ama lacagtiisa wax yar minus gashay wala baxaya, haddana uu ku soo celinaya, haddana wala baxaya. waa qalad. suuqa kama shaqaysa inta badan. hunguri weyn graded, qofkii faa'iido yar buu helay, wuxuu sugaya faa'iido aad u badan. vomo, inuu wax misgareynayo. qofkii waxaa ku furan gaajo degdega, yani inuu baahi degdega qabo qofkii, inuu lacag degdeg ugu baahan yahay. overconfidence, isku kalsooni xadaafa. suuqan aqoon buu ma laha, laakiin qofku saaid buu iskugu kalsoon yahay. suuqan cir ku gelaya, suuqan halkan buu qabanaya, suuqan sidan buu yahay. taasina ma shaqayso, suuqan kama shaqayso. suuq waa up and down, up and down, waa up and down. coinanku waa casaan, waa blue, waa green, mar cirkii ku jiraa, mar dhulka imanaya. soo waa inaad kala baran kartaa xaaladaha kala duwan. marka qaybta 11aad, xalka iyo talooyinka solutionska ayaynu kaga hadli doonaa. si aad markaa khataraha uga fogaato, kow, suuqan intaanad lacag keenin baro market structureka suuqan iyo sida suuqan u shaqeeyo iyo suuqan wuxuu yahay aqoontiisa. haddii aad dhexda xidhato 2 bilood ama bil iyo badh baad ku baran kartaaye, maalin walba 1 hour 2 hour haddaad siisee suuqan baro structurekiisa, baro risk management, sida lacagta loo ilaaliyo. management bay wax walba leeyahay, in la maamulo, la hagaajiyo, la qorsheeyo. ha gelin coin trading ah, coin cirkaa ku jiro oo la buunbuuninay ha gelin. xataa haddaad projectkiisa ku qanacsan tahay, sug inta hoos lagu imanayo. ha samayn fomo, inay wax kaa tegayaan ha u malayn. suuqani ma tagayo, suuqani fursadu leeyahay, meel ka fiicanna waa loo wadaa, laakiin fomada iska ilaali. istaraatiijiyad fiican samayso, xilli aad suuqa gasho, xilli aad ka baxdo, meel aad suuqa ka gasho, meel aad iskaga iibiso, sanadle, bille, 6 bilood, 3 bilood, weekly, daily, si aad suuqan uga shaqaysataba samayso istaraatiijiyad fiican. qaado profit markaad aragto, oo profitku suuqan hadduu ku siiyey, adigu suuqan ma lihid, wax uu ku haynayana ma jirto. laakiin suuqan qaado profit haddaad haysato, haddaad aragto. waxa sugin in percentage waaweyn lagu siiyo. ha gelin lacag aad ka qoomamayn doonto. dadka qaar inta suuqan lacagahay keenaan waxa weeye lacaga ay soo deynsadeen, ama lacagaad faamligoodu leeyahay, ama ay lacaga baahiyaadkooda ku filanayaan, lacagtii iskuulka, lacagtii jaamacadda, lacagtii kirada, lacagtii biilka reerka, lacag cid u dhiibatay faamiliga hooyo aabba ay leedahay. no, suuqan ha keenin lacagaad ka qoomamayn. suuqa waxaad keentaa lacag aad ku samayn karto. lacag hadday saacadaad samaysan aad alxamdulillah odhan karto, hadday khasaartana aad rabbilcaalamiin odhan karto. sidoo kale baro cycleska suuqa. suuqan wuxuu leeyahay cycle kala duwan, xaalado kala duwan. 3 sano bull marketa iyo 1 sano bear marketa. wuxuu leeyahay accumulation, manipulation, distribution.
suuqan mar uu dhacsan yahay mar uu combination ku jiro istaba meereysanayo aan meelna loo socon iyo mar uu cirka ku jiro waa inaad xaaladihiisa barataa xilligaa la maalgashadaa xillimaa la iska iibiyaa halkii lacagtu ku socotaa coinankee la maalgashadaa sidee diversification loo sameeya talooyinkaasoo dhan ayaad baranaysaa samee interi iyo exit plan meel aad ka gashay meel aad suuqa uga baxdo dadka qaar waxaad arkaysaa 3 sano hal coin iska saaran ama 4 sano coin waad jeclaan kartaa waad ammaani kartaa lacag hadduu ku siiyo waad jeclaanaysaa muddo badan waad haysanaysaa laakiin interi meel aad ka gashay meel aad uga baxdo waxaan lahaw ha dhex seexan sidoo kale ka fogow miimkooyada iyo meelaha riskiga miimkooynisku wax weeyaan coinan aan wax projecga ku dhisnayn coinan aan wax projecga ku dhisaynoo hype loo sameeyey hypekaas maalinku dhammaado way degayaan lacagtaadu way la degaysaa marka ugu dambayn waxaan kusoo gebagabeynaynaa dadka lacagtooda waxay ku waayaan kribto mana aha sababta suuqa volatilitygiisa iyo inuu dhacayo inuu ab yahay balse waa nafsiyadooda oo aanay aqoon u lahayn iyo geemiriska ay ciyaalaan weeliska iyo dadka suuqa jeebeynayaasha oo aanay fahmin iyo qofkii aqoon darro badani ay hayso so waxaan rajaynayaa suuqa fursado badan buu leeyahay weliba ka soomaali ahaan dhalinyar ahaan fursado badan buu idiin leeyahay fouqa meel weyn baa loo wadaa suuq curdina weeye 16 sano 17 sano 15 sano jira lacaga badan kuma jiraan marka loo eego marketyada kale sida stoga iyo forex suuqa gebigiisaba 4 trilyan badh ayaaba noloshiisa dhanba soo gasho intaasaa ku noqnoqota laakiin waxaa la rajaynaya 10 trilyan 20 trilyan 30 trilyan inay dhex marto maalinkii marka suuqan baro aqoontiisa baro xirfadiisa baro ka shaqayso si adaabli akhlaaqla qofku waa inuu dhex joogi karaa haddii kale lugaha lagaa garaaci kadibna adoo calaacalayaal meelaha lagugu arki doonaayo le waa iskaamiya waa la isku dhacaya waxa cryptocurrency waa rajada waa mustaqbalka waa lacago adduunka iyo teknolojiyadda hadda halkay u socoto soo maanta baro fursadaha ka faa'iidayso waa walaalkii qaali cabdiqaadir waxaan ku kulmi doonaa barnaamijkan xiga intaa iyo kadib waxaan idin leeyahay saaxiibayaal salaam